xarunta gobolka Murudijaa waxaa si weyn uga socda u diyaar garowga iyo qaybinta calamaanta xuska maalinta 18ka May oo maalinta bari ay ka harsan tahay. Waxaana halkaasii kula kulanay gudoomiyaha gobolka Murudijaa caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo u qaybinaya degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Murudijaa gudoomiyashooda, iyadoo si weyn looga dareemayo u diyaar garowga xuska maalinta qaran ee 18ka May guud ahaanba gobolada Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Intaasi kadibna waxaanu wax ka weydiinay gudoomiyaha gobolka Murudijaa Jaamac Xaaji Axmed Cabdi halka ay marayso qabanqaabada xuska 18ka May oo maalinta bari ay ka harsan tahay. Gudoomiyaha gobolka Murudijaa oo shacabka Soomaaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, ugu baaqay in si nabadgelya loo xuso xuska maalinta 18ka May lana weyneeyo. Gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa wari waxay noo marayaan meel wanaagsan, beri oo kaliya naga xigta oo jimcaha munaasabadii 18ka May maalintii goonistaaga Soomaaliland waad arkayseen. Hadda waxaanu qaybinaynaa degmooyinka iyo caasimadda aanu qaybinaynaa agabkii loogu talagalay in laga qaybgalo munaasabadda. Dhammaan howlahoo dhami way wanaagsan yihiin, meel wacan bay marayaan. Diyaar garowguna caasimadda iyo degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland si fiican buu uga socdaa. Ilaahayna waxaan rajeynayaa subxaanahu wa tacaala inuu sanadka sanadkiisa inuu gaadhsiiyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqe Soomaalilandna insha allahu ay noqoto sanadkan ka xiga wadamada la aqoonsan yahay, waana caalamka wax la qabsan. Geesta kale, gudoomiyaha oo aan weydiiye baaqa uu diraayo shacabka Soomaaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ku dhaqan, ayaa waxa uu si gaara baaq u diray dhalinyarada isku soo baxda maalinta xuska qarannimada Soomaaliland ee 18ka May, isagoo ugu baaqay in si nabadgelya looga qayb qaato iyadoo maalin rabadaana lagu jiro. Gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu wariyay bulshada guud ahaan reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Murudijaa, in maalinta munaasabadda 18ka May si qiimo badan looga qayb galo, in ganacsatadu meheradooda ay calmaanta ku xidhaan, in dhalinyaradu ay usoo diyaar garoobaan siday xuska uga qaybgeli lahaayeen, in nabadgelyada la ilaaliyo, in waqti rabadaan abin ku jiraayo anshaxa wanaagsan iyo adaabtana la ilaaliyo, in dhalinyarada munaasabadaha iyo dabaaldegyadu aanay la tarx tegin, ay is-ururiyaan runtii dhalinyaradu xilliyada munaasabadaha ciidaha iyo maalmaha qaran waxay u baxaan safaro, inay naftooda iyo nabadgelyada guudba ilaaliyaan. Dadweynaha reer Soomaaliland nafarinta halkan aan uga dirayo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Murudijaa in la ilaaliyo nabadgelyada. Qarankani wuxuu leeyahay cado fara badan oo aan nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo waddankeenna quruxda ka muuqata aan raalli ka ahayn. In qof waliba halka uu joogo uu feejignaado, nabadgelyada guudna la ilaaliyo, munaasabadana loogu soo baxo si aad iyo aad u heersarayso. Guud ahaanba waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga xuska maalinta qaran ee 18ka May gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, iyadoo maalinta bari ay ka harsan tahay maalinta qarannimada Soomaaliland ee 18ka May. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.